maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya oo xukuno kala duwan kasoo saartay koox loo heysto falal argagixisnimo ah ayaa waxa ay ka wada shaqeynayeen dilal qorsheysan iyo dhacdooyin kala dugan oo arbushaad ay qeyb ka tahay iyo khalqalgelinta amniga caasimadda iskuday ay ka sameynayeen toddoba iyo tobankii sebtembar ee sanadkan jid mareexaan howl wadaag gobolka banaadir ka tirsan ayay ku fashilmeen kooxdan waxaana u sahlanaatay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa in ay kusoo simaan gacmaha sharciga waa sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay maxkamada ciidamada qalabka sida todobaad kadib maanta ayey maxkamadda ku xukuntay xukunadan kala dugan eedeysanayaashan oo gaaraya ilaa toddobo oo mid kamid ah ay tahay gabar eedeysanaha koobaad cabdinaasir cusmaan nuno ayey maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo u dhigan kisaasta marxuum maxamed xaanshi faarax oo ku geeriyooday weerar arbushaada oo ay ka sameynayeen macaani xilli uu marxuum ka saarnaa gaari taraafika ah islamarkaana jiiday bajaaj shil ku gashay ceelasha biyaha toddobadii sebteembar labaatan laba iyo labaatan balse dhaawacaasi ugu dambeyn marxuumka uu u geeriyooday labaatankii oktoobar ee sanadkan labaatan laba iyo labaatan eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo xasan cali xuseen ibraahim ayaa isna waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah una dhigan qisaasta marxuum cabdiraxmaan cabdiqaadir cabdi axmed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka sideed iyo tobankii juun ee sanadkan ayuu dhintay waxaana xukunsanaha dhaawac dhabarka kasoo gaaray taas oo sabab u ahayd marxuumka inta uusan geeriyoon iska caabin sameeyey isla markaana rasaas uu ku ganay taasi oo keentay in uu dhaawacmo ugu dambeynna ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda hayeeshee cadow axmed calisow iyo cabdiweli sheekh mukhtaar maxamuud ayaa iyaguna waxay maxkamadda ku xukuntay mid sideed sano oo xabsi ciidan ah iyadoo ay kala ahaayeen madaxa gaadiidka kooxda iyo kan caafimaadka kuwaas oo isku xirnaa dhammaantood waa sida lagu sheegay warka kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ibraahim cabdilaahi maxamed xuseen oo lacag ka badan saddex kun dhex martay oo uu ku dabiibay xukunsanaha labaad ayaa lagu xukumay isagana shan sano oo xabsi ciidana eedeysanaha xiga oo lagu magacaabo cabdilaahi sheekh maxamed hilowle oo ahaa furahayaha guryaha qarsoon ee kooxda iyo martigeliyaha sida lagu sheegay warka laguna xukumay saddex sano oo xabsi ciidana ugu dambeyn eedeysanayaasha kale ah aadan nunow maxamed kabiila iyo sidoo kale dahba cabdi cusmaan maxamed ayay maxkamaddu ku weyday wax dembi ah waxaana ay dib ugu cilisay xoriyadooda islamarkaana maxkamada laga sii daayey cabdiqaadir maxamed c b i t v muqdisho